kulankani ay maanta isugu yimaadeen duubabka dhaqanka Hirshabeelle ayaa waxa ay kaga hadleen iska horimaad habeena ka hor ka dhacay howlka ay ka socotay doorashada xildhibaanada aqalka hoose waxa ayna duubabku ay sheegeen in qalalaasaha ka dhashay kursiga ay go'aan ka soo saareen duubabka dhaqanka isla markaana ay baaq u dirayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddaba waa kuwan qaar ka mid ah duubabka dhaqanka oo warbaahinta la hadlay maanta halkan waxaan isugu nimaday inaan ka hadalno dhacday habeenadii dhaweeday oo aad u fool xumaaday oo aysan ka dhicin wali Hirshabeelle tii ugu horeysay horta awalan waxaan ku duceysanaa tii ugu dambeysay inay noqoto dib dambe oo ka dhicin waxaana ku direynaa in go'aankaas cid loo geeyay amba dawladda dhaxan noqoto amba had noqoto dowlad goboleedka go'aankaas inay tixgeliyaan raacaan maxaa jira anagu dadkan ku dhex jirnaa xoolana ninka ilaalshaa yaqaano go'aanka ay gaareen wuxuu ahay in wasiirka maaragtay wixii qalad oo asiga leeyahay doorashadana laga joojiyo sidaasna ay ku tartamaan maaragtay labadii xubnood oo kale go'aankooda kaas oo maantana waxay taagan tahay in duubabkii Hirshabeelle saasoo kale maaragtay ee ayagana ku waafaqaan dad hadday meel isugu yimaadaan ama ay isqabtaan sideedoo maaragtay qolaa maaragtay qaladkaas qaadato codkii ana goob joog ahay 23 nima helay 24 nima helay 3 codna nima helay ninkii 3 cod wuxuu u tanasulay ninkii 24 cod lahay markuu ogaaday ninkii 23 laha ahay oo ninka hadda dhibka sameeyay wuxuu sameeyay fadqalala shirkii oo ka baxay baabuur isku xiray nalkii la damiyay dagaala meeshii ka dhacay ilaa heer xabad ay ka dhacday gaartay sidaa darteed annaga odayaashii markaan fiirinay in ninkaa looga guulaystay doorashadii ayaan u ansixinay faragelintana ha nagala dhaafo ama Hirshabeelle ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqoto faragelinta ha nagala daayo waxaan u cadeeynaa faragelinta ee guddiga doorashooyinka ay wadaan cadaalad xumada ay wadaan xidgudubka ay wadaan guddiga doorashada waxaan u cadeeynaa duubka markooda aqaataano faragelin ay ku sameeynin mudulninkii dhisiya ka weyn meesha nin walba qabiil uu ku tagi hadduu qabiilkii ay saneen ma shaqay doonaan sidoo kale doorashooyinkii xildhibaanada aqalka hoose ayaa maanta dib uga bilowday magaalada Jowhar waxaana maanta la doortay 5 xildhibaan Ismaaciil Cabdulle Sabriye Universal TV Jowhar